waxa ay u madalsan yihiin kulan wadareed tacsi ah oo si wada jir ay u soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiin dowlad goboleed nabadoono iyo xubno matalaya ururada bulshada rayidka Hirshabelle kaas oo tacsi loogu dirayo ehelada iyo qaraabada marxuum Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo ahaa ugaaskii Xabaadle ee Soomaaliya kana mid ahaa duubabka dhaqanka Hirshabelle xubno matalaya ururada bulshada rayidka mas-uuliyiinta degmooyinka Jowhar iyo Mahaday si hayaal wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo qayb ka ahaa kulankan tacsida loogu diray qoysaska iyo qaraabada Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo Muqdisho ku geeriyooday ayaa tacsidan diray. Meesha xawaadle waxaan leenahay Ugaas Khaliif baxay in Allah ilaahay raajicuun qabrigiisa la waasiciyo. Allah u naxariisto meel qabow Allah mariyo kitaabkiisa midiga Allah ka siiyo. Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. naxariistana Allah siiyo kitaabkiisa midig Allah ka siiyo. Wuxuu ahaa nin aqoonyahana, wuxuu ahaa nin duuba duub soo jireena ugaaska. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Allah u naxariisto jannadiisi Allah geeyo Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Wuxuu ahaa nin aad u sharaf badan. Allah u naxariisto Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Ugaaska beesha Xawaadle ilaahay ha u naxariisto. Ugaasku wuxuu ahaa ugaas Soomaaliyeed, ugaas wuxuu ahaa ugaas nabadeed, ugaasku wuxuu ahaa ugaas jecel ummadda inuu isku haayo. waxaan leenahay qabrigiisa khayr Allah ugu dhigo, jannadina Allah ugu bashaariyo dhammaan ummadda Hirshabelle, ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa gobolka Hiiraan. waxaan leeyahay samri iimaan Allah naga wada siiyo. Allah ha u naxariisto Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble Ugaas Hurfa oo ah ugaaska beesha Xawaadle. in ilaahi aqda walahu ama cadaa kullu shayin biajalu biajali musama. waxaan halkan ugu tacsiinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. anagoo ku hadlaa magaca xildhibaanada Hirshabelle, maanta waxaan tacsii guud u diraynaa ugaaska inuu maanta xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. ugaaska waxaan leenahay qabrigiisa Allah waasiciyo. sida khayaartiiga horeysa uga sheegeen, jidkan waa furan yahay. diba maalintii soo maraa, shaqsi walba maalintii soo maraa. ilaahayna gadaashinama fidneeyo. ehelada gaarka ahow ka dhabtay oo heer Ugaas Rooblane iyo heer Warfaayba waa u tacsiyeynaa. eebe ha u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ayaa fiidnimadii xalayto 23-ka bisha labaad ee Febraayo sanada 2021 ugu geeriyooday Muqdisho xanuunka COVID-19, kaasi oo galaaftay nolosha boqolaal Soomaali ah oo ku nool daafaha dunida. Cumar Guux, Raadiyo UTV-ga City, Jowhar.